si hayaa xilka rasiisaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir gudoomiyay shirka oo looga hadlayay ka jawaabida xaaladaha dadaga yareynta qataraha inta uu socday kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray wax ka qabashada fadahaada ka jira deegaanka dhowra oo ka tirsan dalka si hayaa wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in shirka waxyaabaha kale looga hadlay ay ka mid ahaayeen in la dhiso guddi ka shaqeeya xaaladaha dalka ka jira taaki waxa ka qayb galay shir uu shir gudoominayay siyaha ra'iisul wasaara waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen maxal yiraahda xaaladda wadanka ka jira hadda haduu noqdo covidka ayaxa iyo fatahaadaha shirkan waxaa kale oo lagu dooday subcommittee la sameyn doono iyo steering committee oo hooshan qaban doonto si ugu dhaqsi badan si degdeg ah wax wadanka looga qabto xaalada ka jira emergency ka jira waqti xog soo hada waqti waxaan ku jirnaa waqti xaal oo emergency ah marka muddo inaga qaadato laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu mano maray hoosh qorshe waa jiraa waa laga soo shaqeeyay specifically maxaa saddexda wasaaradood wasaaradda qorsheynta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaga PO qaabilsan iyo line minister ka ayagana ka qayb gal doonaa steering committee ga hoosh qaban doona deegaanka ka tirsan dalka ayaa xiliga waxaa ka jira fadahaada ay ku barkaceen dad far badan Cabdi Cali Cycle Radio Television City Muqdisho.